xildhibaan cabdifataax maxamed cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada kismaayo xarunta kumeelgaarka ee jubbaland waxaana soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah soo dhaweyn ismarxabeen kadib ayaa waxa uu musharaxa loo gudbiyey hoyga uu ka digi lahaa magaalada kismaayo isagoona sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland uu horeyn ayaa waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a guddigii la socday xildhibaan cabdifataax maxamed cali ahna musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland waxaan doortay in aan u istaago inaan u halgamo sidii uu mudane murashax xildhibaan cabdifataax sidii uu u soo bixi lahaa uguna guulaysan lahaa tartanka dhici doona oon rajaynayna inuu noqdo tartan xalaal ah oo xor ah waxaan idiin sheegayaa in xildhibaankeenna xildhibaan cabdifataax uu yahay xildhibaan u taagan dhammaan shacabka reer jubbaland oona qofla ka maqnayn halkudhigiisna uu yahay inuu ku soo dabaali doono sinnaan iyo cadaalad iyo jubbaland loo wada dhan yahay ugu dambayntii ayaa waxaa isna dhankiisa warbaahinta la hadlay cabdifataax maxamed cali oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee soomaaliya isla markaana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha jubbaland ee sannada 2019-ka waxaan rabaa inaan idiin sheego anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka murashaxnimada ee dowlad goboleedka jubbaland waxaa weeye jubbaland waa meel la wada degan yahay soomaalidu wada degan tahay oo inta badan qabaa'ilka soomaaliyeed oo dhan laga helo maxaa daawo u ah waxaa daawo u ah hoggaan mideeyaa daawo u ah hoggaan walaaleeyaa daawo u ah hoggaan u istaaga horumarka iyo gaajada inuu jubbaland ka saaro ayaa daawo u ah hoggaan u istaaga degmooyinkiisa iyo gobolladiisa maqan inuu jubbaland gacantiisa dib ugu soo celiyo ayaa daawo u ah mar hadday sidaa tahay waxaa laga maarmaan ah dowladda hadda ka dhisan jubbaland in ay ilaaliso shuruucda u degan iyo reer jubbaland dastuurka ay qortay ee reer jubbaland ay qorteen inay ixtiraanto oy ku dhaqanto waxaa waajib ku ah dastuurka federaalka ah ee soomaaliya inay ixtiraanto waxaa weeyaan cidna afka gacan lagama saari karo mas-uuliyiinta iyo murashaxiinta kale ee imanaysa iyaga iyo shacabkooda lama kala qarin karo laysuma diidi karo waa inay isu furaadaan waa inuu ninku si xora uu uga hadlo shacabkiisa ula hadlo waa in tala laysweydaarsado waa in jubbaland waxay jubbaland ku noqon lahayd laysweydiiye weeye oo shacabka iyo dadka mas-uuliyiintii ay isweydiiyaan waxaan rabaa inaan ka cudurdaaro wixiisaa ka dhacay ee magaalada ka dhacay waxaa weeye dadkii isu soo bixi lahaa na soo dhoweyn lahaa waa la kala xaxayiray waa loo diiday inay guryihii ka soo baxaan qaarna basaskii baa laga dejiyey oo inay eriboorka yimaadaan waa loo diiday arrintaas waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer kismaayo ee taageerayaashayda ah inaan arrintaa aada uga xumahay kana raalli gelinayo wixii ku dhacay saaka maaha in dadkii loo diido dadkii soo dhowaynayay mas-uuliyiinta iyo musharaxiintii inta loo diido yaa lagu soo koobo yaa in uun saddex baabuur loo fasaxo saddex baabuur la yidhahda saddex baabuur un baan u ogol lahay inay eriboorka tagaan eriboorka jubbaland baa leh shacabka soomaaliyeed baa leh cidi ma laha shaqsi ma laha yaa guruu ma laha dowladda reer jubbaland baa leh waa wixi waa xaqii iyo eriboorkii reer jubbaland waxaan yeeli doonaa dowladda jubbaland waxaan weydiisanaynaa ruqsad aanu dadka iyagii maanta guryaha lagu xayiray aanu ku aragno ruqsaddaas hadday noo suuroobi weydo waxaan rabaa inaan idiin sheego jubbaland kismaayo ma aha jubbaland kismaayo oo keliya ma aha degmo allaale iyo degmadii aan la tegi karo in hadalkayaga la dhegaysto oo dadka iyagu isu soo baxaan oo dhul ugu soo dhoweeya ayaanu tegaynaa
أنو كقد بديننا أنو شيء دينا أنو مشرحينا. محمد جلال حسن وركة تلفزيون عالمي جاي ستار مجلة إكسمايو.